marka Soomaaliya la xisaabtamayso kabaha ay u gelinayeen Eritrea iyo kabaha maxaa la yiraahdaa South Africa kabaheega saxda ah ee gashato Soomaaliya waxa weey maanta Egyptian Airlines ba timiday waxaan halkan ka sheegayaa duubta waxa weey ama waaban ku soo qoraya screenshot ka qaata next month iska soo socda hadii uu cirka isku soo shareero khilaafkan MOU ga in Ethiopia la charaya diyaaradaha maadaama maanta option haysano alternative haysano option kana maanta waxa uu ku yimiday si hadhow toolada Ethiopia looga marsan sidaas arintu u socota maanta ba inaano nidaahno madaxweynaha Nugnier waxa inoo hadhowna xasa sheekh nidaahno kale Nugnier ka aaway ma Nugnier baynu haysana ayuu Nugnier haynu ku dhufanay Ethiopia waa inaad Nugnier attack sameysa xasan oo caawa hadii kale waxaan idaacad ka ma Soomaaliya waxa weeyaan 30 sano ayuu burbur ku jirtay inta uu xasan sheekh joogo dhibaatooyin badan bay dadku tiriyaan laakiin inta kale ee wanaaga ee waxa weeyaan dawladnimo dhismaysa tilmaamaysa ba ciidaleg waxa weeyaan deen cafinta kowka ah cunna qabateynta la iska qaaday ba laba ka ah diblomaasiyadda halkii statistiska Soomaaliya ay ka gaadhay igad iyo East Africa iyo maxalada security council iyo meel kasta ba saddex ka ah sida Ethiopia uga adkaatay ba afar ka ah waxa weeyaan sida ay siyaasadahaagii isla bedeshay ba shan ka ah ma soo tirinayna dawlad caafimaad qabta waxyaabaha tilmaamaha tusinaya xasan sheekh dawladdiisu ay ka qabto waanu ku niyadsanahay waxaanu ku dhaliilaynaa inuu kursigeega eedaha naga qaado inuu saamigeegi naga ayuubi inuu wax irir sabaale oo in badan aaminsanaa oo laakiin daymika laga noqday dhaliilo badan baan u haynaa iyadoo qoraal baan ugu gudbinaa xaq baan u leenahay madaxweynaha inaanu ku dhalinno laakiin khiyaamooyin iyo hadallo sal iyo raad aan lahayn oo ku tacalluqa aragtidaada adiga shakhsiga ama shakhsiyan isbedeshay ama waxa weeyaan aragtiya kale in la riixo reer awdal iyo dhalinyartoodu way ka caqli badan yihiin arintaasi waxa weeyaan waa laga soo gudbay boorama hadaad tagtaan waxa weeyaan hadaad qurbo tagtaan hadaad saylac tagtaan hadaad lughaya tagtaan madaxweynaha reer awdal leeyihiin waa xasan sheekh maxamuud dhaliilo badan buu leeyahay san hore u soo sheegay in awdal la ignoor gareeyana dawladda Soomaaliya way ku jabtay mar dambana inay ka badran doonto waxa weeyaan siiradeedii way caddahay fiqi baaba yidhi waxa weeyaan baakish dambuur yar wuqooyi isku xidhan ma jiro arrinta kale saamiga reer hargeysana lagama jecla reer hargeysa waxa weeyaan iyakunana ma necba annakuna manu necbin iyaka waa loo sheegaa hadda inaanu necebnahay laakiin annaku manu necbin Soomaalina necebi ma jirto cid aanu necebnahay ma jirto reer hargeysa way naga galaan galbaday yihiin anaka ayaa kuraastooda u ilaalina muqdisho marka la joogo habeen la iskugu sheegaya waxaa wasiirkeenii Saalax Stokan garab fadhiyay ee waxa weeyaan Faisal wasaar ku xigeenka halkuu wasiirkeenu isagu ka qaadan lahaa isaga ilaa lixdankii jooga ee xildhibaanada Stokan Saalax difaacaya saddexba ilaa haddaba la sheegayaa inay difaacayaan marka inaka ayaa ku saacideyna inay halka yimaadaan bankiga guddoomiyaheega inaka lahayn inaka ka aamusno doonan weyne inaka ninka qofka halkaa jooga ku taageernay la xisaabtan saxba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo iman doona oo waxa weeyaan aanu saamiga aanu ku leenahay dawladnimada iyo xaqa gobolka awdal uu ku leeyahay iyo maamulkiisa waanu kala xisaabtamaynaa garcada waanu kala galaynaa laakiin inuu wax naga leexiyo cadaawadna ma aha waa siyaasad xumo waxa weeyaan in lagu fashilmayna hadda way ka muuqataa dalka khatarta uu galay in xisaabtii la iska bedelayna dawladda iyo madaxweynahaba way ka soo yeedhay marka taa intaasan kaga bixi doonaa duulaha raado kulli salaadihiiba isoo dhowaanigu waxaan siin doonaa adeer waan kugu dambeysiin maadaama aad adigu hadashay waxaan ka horreysiin saddexda hablood kadib markaad adigu hadalkaaga tiraahdo waan iska soo xidhi doonaa edda way degtay baan malaynayaa dunida soo dhowow ama Xaliima ka soo horreysay dunida ku xig markaa soo dhowow Xaliim waan ku salaama gaboosa maasha allah iyo baadir iyo deeq maasha allah hawsha halkaas ka wada hambal yaan leenahay mar dhamiirtiina inaa usoo baxdeen gobol dala siixna xeebaha ilaalshaa marka qayb ka noqdo ilaalidaas uma arkno inaa ilaalidaas qayb ka noqotaan oo dawladda kala hadashaan oo lagu soo dhaweeyay xeebaha wadankaas Turkiga inay ilaaliyaan in ayagana ka ilaalsha daayaguna inay iska gurubtaan oo dalka dhacaan marna laakiin ilaaladu ha badato isha ha weynaato Ethiopiana ka ilaalsha kuwaas Turkigana ka ilaaliya dhulka ilaaliya dhulka ha la ilaalsho iyo badda iyo biriga ha la ilaalsho haddaa inta ilaalisaan inshaallah waqti loo hela kolay Soomaalidu awood u heli doonta ay kula soo baxdo
waxaan la isku dagaalayaa waa resource kaasna waa waxa dunida dhan maanta hadda dunida fiirisid adduunka dhan maanta wuxuu isku dagaalayaa resource waa adduunka dhan ukraine hadhihin russia hadhihin waxaan carabta loo baabina waxaan falastiin arkaysa in meydkoodii dhulka la dhigo wax kale ma waa resource adduunkii dhan ah wuxuu noqday ninba ninku ka taag badan yahay inuu ku istaago hadda bilaabatay marka insha allah soomaaliya kolley way iska guulaysan guushuna waxaa waa shacabkeeda geesayaasha ah ee warmaha kusoo dagaalamayba maantana diyaar waa inay insha allah ay waranka awogood ayguna qaataan marka anigu waxaan leeyahay hambali reer awdal waranka awooyeen oo sayla lagu ilaalinayo taas qalbiga ku hayo intaasaan dhihi lawana mahadsantin asalaamu calaykum aad iyo aad baad umahadsan tahay xaliimo waxa weeyaan daba reer awdal baad iska tahay waxa weeyaan waad ku mahadsan tahay junio soo dhowo waan iska soo gaagaabinaynaa kulli salaadii casar baa aniga ii gaadhsiisan marka insha allah waanu ku soo dhowo junio walaal junio asalaamu calaykum gaboos waa ku salaamay khudbadaadii caalamiga ahayd waan dhegaysanay oo waxgalka ahayd oo caqliga ku salaysnayd aadba u mahadsan tahay aniga ma ihi dadka aaminsan madaxweyne xasan iyo caynte iyo hebel baa heshiis la galay etoobiya heshiis waa lala geli karaa laakiin nooca heshiis ee la galeen muxuu yahay in laisweydiiyo weeye haddii 20 kilomitr dhulla la siiyey dee abiyay maba aamuseen maba u yiraahdeenba heshiis laylama gelin oo 20 kilomitr layma siinay mar horuu lasoo bixi lahaa marka waxaas waxa weye marin habaabin weeyaan waa lala geli karaa heshiis heshiiska lala gala noocee yahay ila mamnuuc maaha waa dowlad daris dana badan baa dad ka dhexayn kara ciidamadeedii baa muddo badan waddanka joogay ganacsi baa looga baahan inay badaha ka samaysato berbera heshiis lagula gala 19 boqolkiiba laakiin absolutely aniga ma aaminsani dowladda soomaaliya qof kursigeeda ku fadhiya ayaa wuxuu siinaya etoobiya 20 kilomitr ilaa muuse mooyaane marka dhaleecaddaas waa mid muuse dusha ka saaran maaha mid soomaali ay wada qaybsanayso 20 kilomitrka ay siinayaan waxa weye dhulkaaga ku darso juqraafigaaga ha ka mid ahaado ciidan dhigo base ka samayso waqtigaa doonta soo gal waqtigaa doonta ka bax waana dowlad kaa ciidan badan nagama awood badna anaga shaqsiyad ahaanteena se ani aaminsanahay maanta waqtiga la joogo etoobiya nagama awood badna laakiin oo nagama siyaasad badna laakiin waxa weeye dee dad fara badanna way haysataa welina may burburin oo sideenoo kale may ku dhicin marka waxaan halka rabaa inaan niyaddan ila ka dilin niyadda dhisano waan iska celin karnaa dhulkeena waa ilaashan karnaa ilaahayna wuu nala jiraa marka waxa weeyaan awdal waxay ka mid tahay dhul soomaaliyeed waa sida caluula iyo qandala caawa haddii cadow kusoo duula fiinta ugu dambeys soomaaliya looga dhiidhin lahaa waa in looga dhiidhin waa dhul soomaaliyeed dadka degan waa dad soomaaliyeed dhulkooda laga barakiciyo dad kala qaataan iyo oromo iyo bishanguul iyo amxaariyo tigree wax la ogolaan kara maaha marka waa kula jirnaa gaboosow casharadaas fiican maalin walba noo soo daa mou-ga anigu waxaan u arkaa inuu dhintay laakiin etoobiya ay ku doonaysay gilgelasho yani ruxruxasho soomaalida waxay tiraahdaa ku qabsi ku qadimaysid camal garanaysaa marka ku qabsi ku qadimaysidna waa lasoo afjaray innaga moralkeena yaani dilin moralka ha noolaado dhallinyarada ha waarto waddanka idinkaa leh waan kuu soo celiyay maayga walaal aad iyo aad baad walaal oo mahadsan tahay gaboosow 15 second maanta soo xurayso niyo hawshaysyada isbaysyada kusoo noqnoqo oo waxa weeye inoo qabta adiga abaadir iyo deeq iyo inoo qabta dowladdan soomaaliya ee aad og tihiin innagoo dhan aynu ka mid ka nahay ee iska taagta daran anigu in si gaara loo daba dhigta anigu ma rabo idinkuna ma rabtaan dana kuma jirtaba marka duruufaha inagu xeeran waad garanaysaan madaxweynaha gobolladiisi baa qaarkood duruuf ka jiraan kuwiinay ka jiraan kuwaygay ka jiraan kuwiinay ka jiraan marka inaynu maseejyada qaarkood gudbino oo runtii ummadda uga dhigno in baab iyo hoog jiro waxa weeye waa laga fiican yahay shaqadaa niman heegala yahay iskale marka shaqadeenii maaha bartaa ka wada reer awdal iyo soomaalio dhanba guul bay gaarayaan wallahi waddankuna waxba isma dhaamo waxba dad waddankao dhan baa iska dhibaataysan oo duruufaysan oo waa arkaysaa ninkii halkaa yimaadaba lala shaqayn maayo xasan sheekh maxamuud gobollo uusan ka dayi karin baa jiro hogaamiya kooxeedya haystaan iyo warlorna iyo maamul gofnara iyo waxa meesha inagaa isdhignay ama awdal ha noqoto ama kan kale ha noqoto ama soomaali halkaa yaraa isdhigtay marka inaynu qof keliya ku eedayno ma aha marka waalayaro saa weegaan waan salaamaya aad iyo aad baad mahadsan tahay kolley adeer axmed baa haddana gacanta soo taagtay adeer inoo soo koob kolleyda waxa weeyaan anaka adeer ixtiraam weyn baad nagu leedahay deeqo aad uma bahlin inaad gacanta taagato markaynu xidhayno kolley waydin wada hadlaynaa waxaanan mukhtaar u sheegi lahaa waa run waxa weeyaan anakiyo deeq iyo isbaysyo badan baanu soo wadnaa reer awdal state iyo jabuuti inta joogtaba hadduu ilaahay idhaahdo way iman doonaan dadka xataa odayaal dhaqameedka inay imaadaan baanu israjeynaynaa marka waa kolley waan wadaynaa helsin baa halkaa yadna joogto oo waxa weeyaan
waa TV-ga halka ka baxay weeyaan wajiga awdale halkan yaala marka Cabdifataax baa isbu jooga marka waan wadaynaa insha Allah duu ilaahay raado een space-da adeer ku soo dhow ku soo dhow horta waan in salaamay amar labaad laakiin anu dadka barxii waxba oran maayo because maan arag aday gobolada Soomaaliyeed iyo Puntland aday tahay meel kale meel looga mudaharaaday awdal badeeda looga difaacayo shacabka Soomaaliyeed oo kacay ma arag marka dadka inaanu jawaabo ma jecli in arrimahayga fikirkaygana loo igu qalaygu durana ma jecli anigu cidna kuma durayo xasanna ma durayo anigu waxaan sheegayaa I have evidence had laakiin marka loo baahdo necessary noqdo I will bring it down haddii igu qasabto xitaa inaan international media geeyo I will do that and I have wali waan la gabanayaa waan hayaa waan ilaalinayaa waayo waxaan rabaa in la istuusiyaan wali rabaa laakiin haddii la istuusin waayo I will bring it down waan soo keenayaa anigu waxaanan hubin kuma hadlo mana sheego waxaan ku soo gabagabeeyay in hadalkayga wixii doonaba iga dhaha aniga nin looga cabsanaya awdal miyi nin looga baqayna miyi danaha awdal iyo jiritaanka reer awdal muusana aniga qiimo agtayda kamala horeyna ugu malahay maantana iga mala maamulka Soomaalilandna aniga weligeyba agtayda qiimo kamala waan oranayaa waan ku celinayaa maamulka Soomaalilandna cid baa iskale anigu waxba kuma lahayn laakiin kuwii difaaci jiray u sheega ee lahaa waan ka midnahay axdi baan galnay 1991 kii baan heshiinay kuwa u sheega anigu ma aaminsanayn horeyna uma aaminsanayn maantana ma aaminsan muuse aniga agtayda inaan hadal qaado ma istaahilo muusena aniga waxba iima dhimin waxaanan ahayn been in laygu maaweeliyo oo been layga sheego oo waxaanan ka mid ahayn buu ka mid yahay layidhaa laakiin MOU-gaas Jibuuti markii la joogay maxaa muuse geeyey maxay isku ogaayeen hanoo keenaan heshiiska ay ku galeen Jibuuti xasan sheekh ismaaciil cumar geelli ay ku heshiiyeen macafiqigaa ammaantaan hanoo keena wuxuu saxay hanoo keenaan waana tusa anigu ay haafida waan hayaa inta uu ka kooban yahay ogaa heshiiskaas abi telefoonku inuu kaga jiray shirkan ogaa marka waxa uu dhan waan ogaa marka waxaan ku soo gabagabeynayaa oday Faarax Xabiib loo oran jiray oo reer Buurama oo Tanzania deganaa baa waajibiyo wuxuu yiri anuun baa hayeeda haye ragga malaha raggan geeri loo hubiyo reer awdal waxaan u sheegayaa ma garanaysaan maanta laakiin sida Faarax Xabiib waa dambaad ugaan doontaan waxaan sheegay runtiisii xaqiiqadeed amba dhalinyar ahaada amba oday weyn ahaada anuu been idiin sheegi maayo ilana gurguyn maayo soomaalina idin kuma dirayo madaxweynihiinana idin kuma dirayo laakiin waxaan sheegayaa madaxweynaha aniga waxaan isla soo maray no one of you la kulmay madaxweyne xasan anigu waan la kulmay anoo awdal u doodaya oo difaacaya oo hadlaya waa fayeeka guud ee awdal isteed weliba madaxweynaha USP ayaan xasan la kulmay mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee London laga qabtay anaan abaabulay waxaan ahaa guddoomiyaha USP ayaan ahaa marka waxaan idin sheegayaa anigu wixii aan soo qabtay uma qabanayn in aniga in laygu sharfo in laygu casheeyo in laygu ammaano uma qabanayn laakiin obligation isaaran buu ahaa waajib isaaran buu ahaa waajibkaana weli kama tanaasulin awda oo xor ah oo nidaamsan oo dhisan oo calan ka taagan yahay oo barwaaqa ilaahay baan weydiisaa maalin walba ilaahay inuu gaarsiiyo intii aan u dhahadli karana waan u hadli intii aan wax u qaban karana waan u qabani alxamdulilahi rabbil caalamiin waana ka degi doonaa anigu biqimaayo sida dadka badi buurama waan ka degi doonaa biidnillahi kariim ilaahay baan ugu xamdiyayaa ii soo celiya caafimaadkayga waana tegaya cidna uga biqimaayo waayo waxaan rabo uga biqimaayo qof uga cabsan maayo marka waan idin salaamayaa waana idin sameynayaa aniga haddaad doontaan ii duurcula sidaad doontaan dhaha laakiin anigu I have a confidence myself qofna ma baryo waxaan ilaahay ahay kuma kalsooni anigu waan isku kalsoonahay kalsooni cid kalena kama rabo laakiin waxaan rabaa ninka u damqanaya awdal kaas baan anagu wax isku nahay haddaad awdal u damqanaysaan you will waad gaadhaysaan waxa aan rabaad gaadhaysaan then we will buuramaan isku imanayna waana idin salaam asalaamu calaykum alle isleemi ka adeer waxaan kaliya toon ka cudur daaranaya adiga shakhsiyan cid alla ku soo hadal qaaday ama adiga wax weeyaan wax ka sheegaysa aan ma jirto adeer wallahi iyo billahi inaan been kugu na daarinayn lama la dhaartay wax weeyaan adeer aanu custeyno oo sharaf nagu laba tahay dadaalkiisana aanu ognahay
لكن إن أنا رأيي أنو كاد جدي سنة هي مشهورة تيجا قبل كأوضل وأمسية هاي إن أنا شايفنا كمر دقنا وحوي هذا إن أنا ديجا كده لعينه إنه وحوي يعني إن أنا وح كستأه هالك على غير هذا إن أنا قاضي إننا كمر دقنا وحوي يعني أدر وحوي إن أنا كمستين إنه وحوي يعني موقف كصح ضاء يوح عقل بينه شايفه يو بينه وحوي يعني هالك قف ولا هاللي وحري خلدان وهالك كهاللي from beginning إلا هذا أديجا wax kasta sida ay noola tahay baan ka jawaabnay qofna personality samaan u dhaleeceynin adiguna karaama nooleedahay sharaf baan nooleedahay laakiin wixii aan soo hadal qaadnay oo dhan waa de fikir waxa weeyaan wax alla wax cadeyn oo lagu buri karaya nima jirto arinta awdo ka socota madaxweynaha xasan sheekh baa garwadeenka ah gaabis baa ku jiri karaya gaabiska waan ku dhaliilayna meelaha kana liskeega la yiraahdaan u marinayna dad karreer aw dal dal iyo dibadda xasan sheekh bay uga dambeeyaan waxayna ka rajaynayaan taagta dalka Soomaaliya in leeg inuu ku talaabsado kama rajaynayna sida Jarmalka inuu u dhaqmo kama rajaynayna sida Ruushka inuu u dhaqmo dalku taag iyo capacity buu leeyahay inuu taagtiisa ku dhaqaaqo baan ka rajaynayna siyaasadaha lagu fashilmay waxa weeyaan aw dal inuu ignore gareeyo inuu dad meelo kale ka ciseeyo khatartina galiyay inuu ka noqdo baan ku boorineyna meel kasta u marineyna kala xisaabtameyna waxa aanu maamul iyo shacabka dawladda ku leenahay inuu noo keeno waxa weeyaan mandate-kiisa waxa uu dastuurku siinayaa inuu guto oo difaaca dalka ah baan ku garab taaganahay oo waxa weeyaan aan ku taageersanahay Soomaalina waxa weeyaan haddan ku soo wada diraya meel kasto laga hadlay hadaan la mudaharaadin waa la hadlay serious case kana waxa weeyaan galguduud meesha la dhaado qorya la qaatay waxa weeyaan maalintii awd mudaharaadku ka baxayeen galgaduud meesha la yiraahdo caabud waaq ilaa dhusamareeb waxa weeyaan qoriyay dadku qaateen marka waxa weeyaan maalintii timaadna Soomaali inayna garab taagan tahay baan aaminsanahay cidda awd u daneynaysay waa inay awd xulafo badan u yaa ugu soo hoysa waxa weeyaan dan awd ma aha in awd xulafadeeda iyo cidda mandate-ka u leh inay difaacdo in laga jarjaro ama laga rifo dan awd ma aha arintaasi waana lagu kala fikir bidii weyn yahay laakiin majority ka shacabka reer awdal boor ma codka ka soo baxay ee aba xasanaba karun ah haday meel kasta tahayba taas uma anigu aan cadeynay dalkana waxa weeyaan sidaan hore u soo sheegay xaaladaad badan baa uu ku socday fashil badan baa iska jir jiray dowladaha afrikaanka ah ka jira qalad kasta oo MOU ga ka hor la galay oo hadda MOU ga uu ka faa'iideysan karo kama dhigna waxa weeyaan MOU ga in loo sii diyaarinay inay tusaale u tahay in Xasan Sheekh MOU ga raali ka yahay inuu Ismaaciil Umar Geele saxiixiisu MOU waraaqada halka hoose kaga taalo waxa soo dhan hadii la hayo oo waxa weeyaan aan la keenin qofkaasi qarinaya deeqiyaam mubarrir awd kula kacaya cadeynteeda la hayo inteenu muuste energy ku bixinayno cidda rasmiga ee kaantay yaan waxa weeyaan energy ku bixinayna manni hindad ay hooseegi kareysto MOU ga cid gashay iyo cid ku lug leh marka hadii la hayo leakage la helay hayno lo keeno anaka weerar ku qaadayna danteedu waa awdal difaaciiga waxa cadawgeega ah cid awdal ka soo horjeeda iyo cid awdal asxaabteeda ka soo horjeeda waxa saaxiibkayaga ah cid awdal waafaqsan iyo cadawga awdal cid ka soo horjeeda Itoobiya cid kasto ka soo horjeeda ba ya saaxiibkaya oo Soomaali marka laga tago ila Eritrea cid kastaba leh marka core point keenna center keenu waxa weeyaan waa awdal awdal cidii kasoo horjeeday waa cadawgeena iyo cidii la saaxiib awdal cidii waxa weeyaan difaacaysay cadawgeena kasoo horjeeday waa saaxiibkeen hata haduu yahay nin samroono oo haduu yahay shakh samroono qabrigi kasoo baxay oo awdal waxa weeyaan Ethiopia soo raaha waa cadawgeena buu noqonayaa marka taasi waa irrelevant bay nagu tahay taasu ma nuri laha xasa sheekhna insha Allah waxa weeyaan deenayo eeda waxa ayaga hanu soo celiyo aanu dawladda ku lahayn hanu soo celiyo reer awdal muqdisho jooga waxa weeyaan nimankan argeysan aynu kaga cabanayno muqdishana gaarka aad ka haysaan ee kuraastooda aad u ilaalinaysaan waanu idin la soconaa maaldo waxaanu bilaabi doonaa inaanu magacaawno ninkasto raisul wasaaraha ku xigeenka inuu difaaco isku daya wallahi way soo socotaa kulli barnaamij baan ka qaban doonaa haddu Ilaahay ilaado raisul wasaarahaasi madaxweynahaana inuu wareejiyo oo raisul wasaarahaasi aad baan siyaasadiisa aanu ugu taageersanahay shacabka reer awdalna maalintii muqdisho gudaha way ka hadli doonaan qurba joogtooduna waraaqad bay soo saari doonaan haddu Ilaahay ilaado saddexda qof ee saalax la socda
waxa kursiga idin kaale idinku doonta hata ka ugu horeeyay saalax garab fadhiyaan oo ku taageerayna adigu noqo laakiin nin kale meeshaasi uu waardiyeen meesid intaas uma ku dir laha inoo soo gaagaabiya Cabdo iyo Dr. Wabar.